sharci doorashooyinka horta waxaa weeye marka laga yimaado dastuurka dastuurka bal leeyahay waa sharciga labaad ee ugu dhihiisan ee waddan uu yeesho, taasoo ah in dee lagu tartamo oo xeerarka lagu kala wareego oo ay shacabka waddanka degan ay u dhiibtaan cidday rabaan inay maamulaan. Marka sharcigaas sidaas ayuu muhiim u yahay, waana marka dastuurka laga yimaado waa sharciga labaad ee waddan uu yeesho weye. Waxaa jirta dadka qaar inay qabaan in sharcigani iyo dastuurka qabyada ah ee kumeel gaarka ah ay meelaha qaar iska hor imaanayaan. Maxay tahay iska hor imaadka sharciga doorashooyinka iyo dastuurka u dhexeeya? Xaggee isku diidayaan? Walaal, sideedaba horta baarlamaanka marka sharci la horkeeno waxaa laga eegaa laba arrin oo ah arrinta koowaad oo ah inuu dastuurka waddanka u yaala kumeel gaarka inuu waafaqsan yahay, iyo in haddii budget uu ka dhalanayo sharcigaas haddii baarlamaanka uu maro in budget ay xukuumaddu u heli karto. Marka ugu horreysa labada ayaa laga eegaa, haddii uu haddii budget aan loo higinle haddii waa waxaawey dibba loogu noqdaa, haddii dastuurka uu khilaafsan yahayna baarlamaanka maba mari karaba. Sharci aan dastuurka waafaqsanayn baarlamaanka ma mari karo. Sharcigan doorashooyinka ay xukuumadda keentay markii hore meela ayuu dastuurka uu ku khilaafsanaa, annaga markii la magacaabayna waajibaadka shaqo ama siyaasa nala sameeyo waa dastuurka inaan soo waafajino. Dastuurka ayaanu soo waafajinay hal qodob oo dastuurka khilaafsan sharciga kuma jiro, hadduu ku jirana baarlamaanka uma codayn lahayn. Meelaha hadda isbedela ku yimid nidaamkii hore ee wax loo dooran jiray markii ay ahayd in xildhibaanada beelaha ay ka yimaadaan kadibna xildhibaanada ay madaxweynuhu doortaan, maadaama hadda nidaam xisbiya ah la hirgeliyay, waxaa noo sharaxdaa qaabka lagu soo dooranayo xildhibaanada iyo qaabka ay xildhibaanadu wax ku dooranayaan sharcigan cusub? Sharcigan cusub qaabka ay xildhibaanada kusoo dooranayaan waxa weeye kuraasta ayaa waxaa la geynayaa degaan doorashada, ayaa maamul goboleedyada iyo meelihii la gaari karo oo labada ah ayaa kuraasta la geynayaa. Shacabka ayaa xildhibaanada soo dooranayaan qof iyo cod. Xildhibaanada marka lasoo doorto ay baarlamaanka soo galaan labada aqal, kadib ayay madaxweynaha dooranayaan. Hawshaana waxaa weeye hool utaana guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, iyaga ayaa waxaa weeye waxay bilaabi doonaan inay tiriyaan ama ay tiro koobaan ama registration u sameeyaan dadkii codka bixinla ama voteriski. Kadibna baarlamaanka ayaa sharci u kusoo saari doonaa meelaha suurtagalka ah ee laga codayn karo. Markii dadkaa la tiriyo kadib ayay shacabka soomaaliyeed xildhibaanada ay soo dooran doonaan. Xildhibaanada labada aqalle madaxweynaha ayay dooran doonaan. Marka madaxweynahana qof iyo cod waxaa lagu dooranayaa xildhibaanada. Xildhibaanada qof iyo cod lagu doortay ayaa madaxweynaha dooranaya. Waa sidaa wey nidaamka. Marka afar iyo barka ee hadda wax loo qaybsado marka la fiiriyo, sidee dadka wax dooranaya loo soo xulaya? Ilaan marka hore oda dhaqameeda la keeni jiray, oda dhaqameedka ayaa soo magacaabi jiray, ergaa wax dooran jirtay, meelaha qaar weli al-shabaaba haysta. Dadka sidee lagu xaqiijinayaa iyaga laftirkooda inay yihiin kuwii wax dooran lahaa? miyaanay taasi ahayn mid u baahan waqti dheer in laga shaqeeyo? Horta walaal waxa weeye sida saxda waxa weeye marka hore in waddanka ammaan laga dhigo, cadowga laga saaro, kadibna dadka soomaaliya la tira koobo, kadibna kuraastii tirakoobkii la helay loo qeybiyo, kadibna kuraastii la qeybiyo oo magaalo walba si dimograafia inta loo qeybiyo wixii kuraasti la dhigi lahaa ay sidaa ay kusoo baxdo. Hadda sida muuqata arrintaas waa yaro culus tahay, sababto caa waddankii waxaa meelo badan ayuusan amni ka jirin. Tirakoob rasmi ah oo kuraasti lagu qeybiyana lama hayo. Inta laga gaarayo marka oo arrintaas laga dhamaystirayo, waxaa lagu qasbanaaday in 275-ka ay ahaadaan sidii hore, meeshii labadana la geeyo oo sidaasay baalkii maxaa la dhahay voteriskii ama dadkii codbixiyaashiile saa lagu tirakoobo. Masalan kuraas la geeyo adgooye ama kursiga adgooye la geeyo, qabiil ma dooranayo, waxaa dooranayaan dadka adgooye degan intii israjisgaraysa. Waa gartay fahamtaan umalaynaya? Waa gartay. Inkastoo sida ay taas ku dhacaysa laftirkeeda ay u baahan tahay in la fiiriyo, iyo dadka isqoraya ama isdiiwaan gelinaya
in aysan noqon dad qolo gaar ay wadato hadii adiga aad afgooyo inta tagto ama qof kale xildhibaan intuu afgooyo tago uu heli karo inuu keeno konton qof oo isqorta oo isaga hadhow codka soo siisa kuwii kalena aanay isqorin dadkuna aysan nidaamka u bislayn muddaduna waa yar tahay hadda harta taa haddii waxa weeye maogtahay in implementation la sameeyo baarlamaanka iyo guddigeena annaga annaga waajibaad na saaran ma aha arrintaas waa xukuumadda ayay saaran tahay iyo guddiga kumeel gaarka ah guddiga doorashooyinka qaranka waxa weeye meeshaan axzaab baa lagu tartamayaa xisbiga marka horeba hadda axzaabta jirta kumeel gaar xisbiga marka horeba suu xisbi xusmiya u noqdo isagayaa waxaa laga rabaa sagaal gobol inuu ka samaysto xafiisyo inuu rajis garaysto yaraan 10,000 oo voterisa inuu rajis garaysto marka magac qabiil dadka lagu rajis garaynaya marka hore 10,000 waxaa keensan doona axzaabta ayaa keensan doonaan axzaabtaasana lagu tartamayaa marka sidee laga yeelayaa qeybtii dumarka tusaale ahaan iyo beelaha qaar iyo dumarka ahaye beelaha horta dee hadda sida sharcigan inta tirikoob rasmi ah wadanka uu ka laga sameynayo haddii sidii horeunbaa beelaha ay noqon doonaan laakiin dumarka sharciga waxaa ku jira in axzaabta ay soo rashaxaan dadka ay soo rashaxanayaan in 300 dumar ay ka dhigaan baarlamaankana qaraar ayuu kusoo saari doonaa in la xaqiijiyo qoondada dumarka meesha hawl dhiman weeye sharciga waxaa u dhiman xeerrigaamiyaal xeerar kale oo lagu kabayo marka shaqadaas waxa wey shaqa baarlamaan ku taalla marka xeerar baa lagu soo saari doonaa tusaale ahaan haddii madaxweynaha baarlamaanka uu doorto madaxweynuhu xaggee ra-iisul wasaaraha ka keenaya waa qodob dad badan ay isweydiinayaan qaabka madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha usoo xulaayo horta dastuurka qodobkiisa 9-aad waxaa ku taala ra-iisul wasaaraha madaxweynaha inuu awood u leeyahay inuu ra-iisul wasaaraha magacaabo oo awoodihiisa ayay ka mid tahay maadaama xisbiyadu hadii sida hadda ay shaqada noogu socoto oo xildhibaanada ay sidaan ku imaadaan hadda madaxweynaha waxa weeye prime ministerka hadda meesha wuu ka keeni karaa annaga laakiin sharciga maadaama axzaab lagu tartamayo oo madaxweynihii aan toos loo dooranaynin oo madaxweynaha ay labada aqal dooranayaan oo qofka madaxweynaha noqonayana xisbina uu ka imaan karo banaankana uu ka imaan karo sida qodobka 89-aad ku taala oo wuxuu u qoran yahay madaxweynaha waxaa soo rashixi karaan 20 xildhibaan oo keliya waxaa soo rashixi karaan maamul goboleed marka maadaama madaxweynihii ay madaxweynihii in lasoo rashaxo maamul goboleed iyo 20 xildhibaan lasoo sharaxaan ka wada sharaxa sax maaha laakiin lasoo murashax waa lamaqra waa meesha shin maaha calaa kulli xaal soomaaliya saasay ka dhacdaa xisbigii benefitkiisa marka muxuu noqonaya ninkii axzaabtii 10 gobolba waxay ka furteen xafiisa ka furtay 10,000 voters bay keentay waa soo tartameen baarlamaankay soo galeen haddii hadda qof suuqa ka jeeyo rajaalis ka noqonayo haddii xisbigii wax faa'iido u yeelanay male si axzaabta ay faa'iido u yeeshaan waxa weeye waxaan qornay xisbigii akhliyeed hela ama ii sheeg axzaabtii oo coalition kay samaystaan ama taxaaluf oo akhlidi baarlamaan keeni karaan wasaaraha inuu ka imaado banaankana waa laga keeni banaanka haddii laga keeno nin haddii banaanka laga keeno uu dadkaas isaga akhlidiyad uu ka keeni ka keensan karo oo baarlamaanka markiisan karo ninka keeno waa can kale laakiin axzaabta si ay uta haddiiba iyagoo soo tartamay oo waxaas dhiba keenay wasaarada banaanka laga keenayo haddii meesha waxaan u aragnay in conflict meesha uu ka dhacayo waa in marka sida caalagooda ka jirta ra-iisul wasaaraha uu ka imaadaa xisbiga aqlabiyadda kule baarlamaanka ama tacaalufka kule marka tacaalufka aqlabiyadda haddii madaxweynuhu uu ka yimaado xisbi tusaale ahaan aan tiro badan kulahayn baarlamaanka ra-iisul wasaarahan uu ka yimaado xisbiga ugu badan ee baarlamaanka ku jira khilaaf maamul ma keeni kartaa dowladdu ma waxay noqonaysaa dowlad nidaam madaxweynuhu awood badan leeyahay ma waxay noqonaysaa dowlad ra-iisul wasaaruhu uu awood badan leeyahay sidee madaxweyne baarlamaanka tiro yar kuleh iyo ra-iisul wasaare baarlamaanka tiro badan kuleh hadday isqabsadaan siduu xaalku noqonaya marka horta madaxweynaha
awoodihiisa dastuurkay ku taallaa, ra-iisul wasaaraha awoodihiisa dastuurkay ku taallaa oo dastuurka kudhul gaarka. Aniga marka ma u malaynayo haddii dastuurkaasi baa kala hagaya, nin walba awood buu leeyahay, awoodaas baa lagu shaqeynaya. Haddii aad tee dastuurkan hadda wuxuu ku jiraa digeedis, haddii loo arko in haddee si kale loo dhigana waa arki doonaa intaanan sanadka soo socdaba dastuurka waa waxaan rajeynaynaa in digeedis lagu sameeyo. Laakiin hadda nin walbaba waxa weeye madaxweynahani hadda la joogaba madaxweynaha awoodihi leeyahay, ra-iisul wasaaraha awoodihi leeyahay, dastuurkaa ma kala xadaynayo. Wax mashaakil maasas aniga kama arko. Su-aalo badanaa laga keenayaa sida madaxweynuhu uu ku saxiixi karo maaragtay sharcigan hadda adinka aa meel mariseen, maadaama sharci hore uu idiin soo gudbiyey ay jirtay oo uu isaga soo ogolaaday. Rajo intee la egaa ka qabtaan madaxweynuhu inuu aqbalo inuu saxiixo sharcigan? Wallahi anaga inay saxiixi doonaan, anaga inay saxiixi doonaan umalaynayna, sababto waxa weeye sharcigan hadii waa sharci baarlamaanka aqalbiyeed ku maray, aqalka sare hadda jiraa. Haddii aqalka sare uu kasoo noqdo oo madaxweynaha loo diro, haddii waxa weye anigu ma umalaynayo inuu lakin waqtigeed marki la gaaro unbaa la ogaan doonaa. Lakin madaxweynuhu waa saxiixaya sida aan ku rajaweyna insha allahu tacaala. Marka aad fiiriso sharcigan hadda aad meel mariseen, maadaama gudoomiyihiina aad tahay, maxaa isleedahay dadka soomaaliyeed waa kusoo kordhinaya oo faa-iido ayuu u leeyahay dhinaca maamulka ah marka la fiiriyo sharcigay horey u jiray iyo qaabkii hore wax lagu soo dooran jiray? wallahi hadii sharci doorashona hore uma jirin, i lixdan iyo sideedii baa ugu dambeysay. Qaabkii hore wax lagu soo dooran jirayna haddee qaab aan ahayn xaq ahayn oo iska soomaalida isbariwaaga markuu yimid baa forbor saak la qaatay. Haddee marba meel baa wadda kadib waa burburi shiinidiisa wax walba marba meel baa lasoo degayay, marabeel baa qorayeen, mar kuntan baa la yimid. Ani waxaan rajaynayaa in hore loo socon doono, boqolkiiba boqol waa laga yaabaa in meesha